السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان ده وضايا الشيء دون ده على ده كنو واه قروب روغيز اللي كيا هالها موضوع عمان تارشو فلسطيق عمان كهالليا وحوهي فنكيو سيدان انا بكو اقاني اما مركا عن شوقلي عن سلها ونغايا اللي يقصوا شيئين فنكو سيدا يهي سيدا ونغا انو كاقلتو oo aan waayay bakii la soo sheegay bay leeyu fanku waayay kaaso waayay kanoo waayay kanoo wixii wax isbedelay subaxdu waxa kuma maada koray la hubsay had bin qoto en wa ogtihiino waxa isku maran fanaaniin ba isku maran fanaaniinta isku maranay ee halkan waa dalan dadka fanka horta marka hore dadkii qabyaalada hurin lahaa baa soo ku baabin lahaa oo ku loogu talagalay qabyaalada inay baabiyaan waxa la yiraahdaa wacyigelin magacooda guuto wacyigelin baa la yiraahdaa oo dadkii wacyigeliyaan waxaan waa xuntay ka bad waxaan way saxantay raac waa iska tabliiqi nasaqan ma garatay maanta waxaan daawaday oo aan arkay muuqaal leeyahay cirro la soo weeraro fanaankii cirro ee gudoomiye xadiga gees baa la soo weeraro marka isagoo ka sheekaynaya oo le saddex baabuur iyo waxbaa nagaga soo degay dad fara badan baa nagaga soo degay isagoo ka sheekaynaya ayna marka hore balyari eegi doonaa ciidanku magacdheer arrintaas oo la xidhiiday in somaliland lagu cusuriyeeyey amaba laga sheegtay haddaba in fanaanka hadda ayaa la joognaa in bal arrintaas nooga war wariye wuxuu yihi somaliland lagu xusuriyeyey ama laga sheegtay fanaanka maxamed bakaal cirro oo somaliland lagu xusuriyeyey ama laga sheegtay baan wareysanaynaa wiili baraarweegno nooga war badri koosaar waad mahadsan tahay waxaan caawa halkan soo fadhiistay horta ummadda soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay aad baad mahadsan tihiin gaar ahaan ummadda reer somaliland sida fiican uga dhiidhiyeen horta badriyo wax dee cusub dhacdo cusuba ayay ahayd hawshaasina way jirtay weerarkaasi uu jiray laygu soo qaaday oo gawaadhi dad badan ka buuxaan laysoo weeraray habeen hore ma jirtaa cid aad habeen hore waa laysoo weeraray buu bal hadaba waxaan arki jirnay fanaan taageerihiisu kalgacal ay u qabanaya ooda soo jabsadaan oo waxaan kuguuri lagala baxsoo la sidaha naftiisay dhaafin doonaanba taageere darteed fanaan lasoo weerarayo allahuma inii falaysa minna bay dhahaan carabtu anaga naga mid maahaka maxaa sameeyey ma jirtaa cid aad arrintaa weerarkaadu aanaynayso amaba aad ka shakisan tahay wallaahi badriyo horto xilli dambe ahayd goor dambe ahayd anigu iyo cabdiraxmaan caydiid oo wada socona gurigan kasoo baxnay dabeedna ilaa saddex gaari ayaan lagaga soo daatay bacdayn annaguna markaan naftaydii badbaadino ayaanu isku daynay alxamdulillah horta ilahay unaga badbaadiyey halkaa uu yaro dee dadeeyo yaro qari wuxuu markiina lagaga soo daatay waxa noqotay anaguna nafteeda badbaadino waa orod dee nafta badbaadiska lagu sheegaya yaa laakiin ilbaxnimada ku faras haddii aad hado lagugu soo daatay aada taagnaato qofka dee magarata jaxarkaa rirmiga u istaagaya mog maxay weydiinaysaa idnahaankaa muddi laga gelinaya balse markaad ilbax tahay marka lagugu soo dego nafta ora day kugu aamintaaniyo jaray marka wa yaro sarbeeba anaguna nafteeda waan isaan badbaadin lahayn baan samaynay ilaahayna waa nagu garab galay ani orodkayga waanu dheerinay ordaanan isku ogeyn waanu isku aragno kala dimgaransa yahay somaliland sidaad ogtahay fawdo maaha nidaam baa ka jira waad ogtahay ma jirtaa hay-adaha ammaanka ma u gudbiseen arrintiina badrow waa lagu horta hawsha waa lagu guda jiraa dowladdana baale saciidii waxaa ka dambeysay waa lagu guda jiraa haa wuxuu ihi dowladda baadhaysa ciddii na soo weerartay ma garanaysa marka kaa waxaan ugu dacaynaa lasoo qabtanayo intuu inaanu baxsan
way su'aashada ugu dambeysay aad iyo aad ayaad marka hore u mahadsan tahay su'aasha bulshada isweydiinaysa ayaa ah in fanaanka aad ogtahay BK oo Kenya loo soo diiday ayaa leeyahay arrintan iyo xiriirkeed iyo qorshaha Facebook-yada arrintaas ayaa ku jirta maxaad ka leedahay si kooban wallahi horta taa hal erey baan koornaya bidriyo aan waxa la yirto fanka siyaasadda laga daayo fankiisa siyaasadda meel mooda galaan anigu fan baan ahay ereygaasaan odhan lahaa fanka iyo siyaasadda haya arrinta xasaas bay noqotay maxaa si BK lagu aranayaa weydiin maxay kula taadiga markaasuu sarbeebaysna wuxuu yihi maxaan ugu leeyahay maxamed ma hadda ma odhan anuu leeyahay dilay fanka siyaasadda laga daay ya fanka neo fanki uu ka daray neo anigu fanaaniinta fanka ku jirta waxaan leeyahay dadkiini waa ciidnimo tahay idinkii bal fanaaniin bay haysataa maxaa ka foolxun alla idinku dhaarshay fanaaniin bay haysataa maxaa ka foolxun oo maanta aad garanaysa illi hore looma maqli jirin mawaabari oo ishaysto tubaaciya xasa aan soo dhigay miy aragtay macal boqorka codkay kala tirsadeen miyaad aragtay iyagoo iska daba guxguxday waa maya anigu waxaan garan lahay fanaaniintan dambe mas-uuliyaddan fanka inaanay qaadi karin iyagoon qaadi karin inay soo galaan codkii uun isku arkeen oo ay soo galeen iyagoon codki mas-uuliyaddii qaadi karin iyo inuu ku xumaa iyo mid kastaba dadka ilaahay kale noocnooc u dhaliyay ay ku soo dhex dhunteen wada kootarbaan ay ku wada qaranayso oo fankiiba kootarbaan socon yahay anigu iminka shaksi ahaan waxaan aaminsan huniyadeeda ku jira xilbaasida dadbaa ku daawado dadbaa waxa guuri aada ku daawado ximaantaadii wanaagaagaba eegay saa gartay ma markaan soo gelay igu borgaraamsan dhex lagu fankaa dad galayso waana noqotaa ceeb ka sirinayo sidaa darteed xitaa imika waxa isleedan gurub raqacdi lama googood iyadoo leyla googo ayoo leyla dhammaanaya shib maalinba facebookaygii horaa la jabsaday marka la jabsaday ayaa waxaa lasoo dhigay laba qof waana saaxiibino fanaanin deex baan ka mid ah funka waan ka baxay haddaan ahay gurguroobo haddaan ka baxayna waxaan uga baxay markaan arkay dad aydis qaba inay ku jiraan subxaana allah ayaa lasoo dhigay lambar lix baa lasoo dhigay waxaasoo dhan kamaan hadlina wadaams inaan saaxiibanaydhu maxaad uga hadli wadaydi waxa la odhanaya isaga waxaasoo dhigaye markaasaan idhi roobka looma baxaadar roobka looma baxo cayadu waxay la mid tahay adoo roob dhagxaanlaho barafoo da-aya adoo baxay bay la mid tahay haddaad ka aamusto roobka haddaad roobka meel ka gasho oo ka aamusto uu ku dhaafay roobkaas haddii laakiin si aada bartamayhidii istaytaalkaas aad la qasataas taa roobka dhibcaa iska celi maalaayacni waad noqonaysaa dee adigii baa dee magaranaysa markaa shib baan ka idhahaa iminka iminka soo ma joogno hadda facebookyada qaar waxa taalla gurbur oo qaadhinta reeraha iyagii meel aan layga soo garaacin haade oo la odhan miyaad dhibatay cabdikarin calishaah bay soo garaacay shalaxtaa ugu waariyaa telefonkiina waad iga qabo wada shoolar jirbaka qabo waxa laygu gaadha la dhaco dhinta oo meel walba taalla saa gartay ma de waa cimri dherer waa baraabako qof doonaya inaad iminka qalasho wax ma fiican dee ma jiro iminka nolosha haddaad weydo xaasid ba balka war waxaa tahayo ma jirto waxaa tahayo ma jirto raxa warbinta kale gaabay ku odhanayaan laxantaa la xasuustee ka horeysa marka waa runtood in lagula dhamaado horteenaad wax tahay baa ka horeysa marka waa la ogolaadaa dulqaad baa loo yeeshaa dushaa lagu sitaa ka xuniya ka wanaagsanba waa la hanaasiyaa socodka saara kaaga dhicin ba ayar qun yar loo socdaa labadaba garbahay kaa saarayin waa in ayar la socdaa ayar la socdaa ul saasaa lagu magaraas laakiin ka xun haddaad garabka saa tiraa isna uu kula googo ayaaday oo adigii baa xagtimay su yeelay iyo graafoyin marka anigu fanka kama filanayn intaan bal iminka fanaan kasta eeg marka uu fanaan kasta marku la wareysanayo wax ku bilaabo dhammaan fanaaniinta oo dhan horta waxaan salaamayaaba odhanaya kuwa dhammaan fanaaniinta arfanka ku wada jirno oo dhan meel kastoo idaliyadi mid ka joogaan bu ka bilaabaya waa waxaa annagana soo jiitay inaanu garaas
inkastoo ilaahay waxdi fiicnaad ugu beego waxda jirista ugu beegay oo tiima arkaysid jilaa jilaa kala haystade ma arkaysid jilaa jilaa kala haysto la googaaya ama oo xumaan isku sameey ma arkaysid fanaaniinta unbay arrintani garaan saafirdaan marka anigu waxaan leeyahay fanku marka horeba diintu ma ogolo wax fiican maadahayn shaqo fiican maadahayn marka horeba adoon shaqo fiican hayn ha ku sii dardarin xumaan kale iyana dad la dhammaato oo isla saabunta isla lisantaan oo aakhira isula dhaadhacdaan waxaan daawanayay giim baa daawanayay maa dhowto youtube-ka la soo dhigay qof intuu soo carara carara qof iskala tuuraya fooq xaasidnimadu waa marka halkaa gaadha waa marka ugu halaysaysantay inaad qof aada xaasidaysa halkaad isaga wax yeelleyd macaa adigu isla tuurto istaraha aw adiguna aad nimadiisna ha dhinto waa marka dhinjirka gaadha allaahuma ini laakiinse iminka xaasidnimada adi halkay maraysa fanka waa meel xunba war aniga maanta haddii la xumeeyo waxaan u arkaa inaan waa ma ku farxayaao beerkaabay casaan iyo meel laydhaan iska fadhiisan ee koob shahan dalbanayaa waan la yaabaya kuwan cillada ka dhammaanaya laakiin ka hor haddaan la googooyo horaan idinku sheegay xaasidnimadu shaqay u baahan tahay haddaan la googooyo shaqadii buu helaya camalka way sii furmaysaa wixii dadna wuu kula sii dhammaanayaa isna waayahay marka fanku awel buu xumaaya hasii foor xumaynin ayaan anigu idin leeyahay dadka fanaaniintaaw fanku awel buu xumaaya hasii foor xumaynin xilkan aada qaaday wacyigelin baa la yidhahdaa qof ciyaaraho qof yaroo kale la dhammaanaya iyo wax ka aamin maxaad wacyigelinta iyo ka aamina iyo wax maxaad wacyigelisaa adigiibaa lugahaada ku meeraysan maxaad wacyigelisaa midda labaad waxyaabaa noocaasoo kale in lagu laguba waxaa lagu soo dhex daraaba waaba qalad saad garatay maaha labada fanaana imika laleeyay waxbay dee inaguma hubnee iyagii ilaahoodii oo ma dee inagu wax war caddayna haddaad war cad hayno qofkii aada ku caddaynayn odhan hebel baa waxaa ku sameeyey haadhe xataa ina dee laisla sii dhammaanayo un ilaahay baa inagaog laakiinse in waxaa laysla soo hadal qaado oo fanaan baa fanaan ayn kara ayaaba ceebaba ayaaba he ceeba midda labaad in fanaan aad qabiilkiisa sheegta waa xaraam caley maxaa dadkii cuqdadu haysay warka daawan jiray markay saa u daaraan hees macaa hees macaa buu qaaday laakiin reerkayaga maaha inta baktiyaan marka magaciisa lama sheegaba ila qaar caqligoodu caqilkooda la ganaad yahay baa jiray caqilku suntaa u tuuraya saa dhagaa ugu dhiganayo deedna ay ku socoto ree hebel weyn la googoon ree hebel caqilku waxba iskayidhaha mogto mashaariic u samaysanaya isagoo wuxuu samaynayaa dhaqaalu samaynaya ma garatay sen halkaa isbitaal waxsan markaa dad waxaas kugu socdaan dad meelaha ka dhaa landheeraan meed noqon landheer iyaa kusoo yidhi ama aabihii baa kusoo yidhi daama caqilkooda ilaadka lama sheegin isnayntii buu suuqa la taagay markaa amar waxaasi soomaalida cid meel meel kale ma jirto soo nigan af kula hadlaya bal imika haddaan xamar tago soo nigo isku afka ku hadlayna muxuu igilayay meesha uu ka sheekanaya iyaga sheegan kara haddaan somaliland jogo sono isku af ku hadlayno midda labaad anigu dee halkan ku dhasho ayaan ahay dee laakiinse soomaali kandoonaan wax la soconaya oo kandoonaan u tegaya oo kandoonaan shaxaadaya oo kandoonaan gara waayo afki waa safgaranayna ingiriis dee yaa yaaba yaaba dee magaraas wat bay iska oranaysa waa dhoorada haddaad wax weydiisaxta lama noolaan karta waxba lama cuni karta war soomaalida waxa lagu yaqaana hudheelka marka lasoo guro idinkoo saddexa marka nafarka bariisa lagu dhibaa ma hilibka ana tiraa howlal ka koran idna haddana lagu dhibaa danaka kale marka saddexaad aad cunto waa xaj tan la kala warrsanaya anaga nastiidan maxay ahayd googa ah waxani fanna waxani ma noqonayo anigu fanaan kastoo xun baa la hadlayaa oo uurkiisa xumaani ku jirto tub intaas isugu noqoto bays isu yeero isqurxi waxaan marka hore foor xumaana hasii foor xumaana ila wuxuu noqonaya xaara nijaas lagu dalacay isagoo ka durug maahe dadna waa laga yaacayaa ka firdhada ay baa ka dhacaysa
marka in hasi fulxmin baran ugu leh waa fanaantii tuxmaanta ku jirta in walba maaha fanaan oo dhan iskama xaganay dad waxa jira ma aan daawano oo afar ilaa iska soco fiican oon wanaagood ku daawo intaas ku eegi maanta barnaamijkaygu wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.